waxaa maanta magaalada muqdisho ka furmay kala fadhigii labaad ee kulanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya kulanka xildhibaanada ayaa waxaa shir guddoomiyay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ku dhawaad 156 mudane ayaa maanta soo xadaray kulanka kala fadhigii golaha shacabka waxaana ajendaha kulanka xildhibaanada oo ahaa hadaljeerinta guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba dhageysiga warbixinada guddiga dib u eegista dastuurka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya oo maanta hadal ka jeediyay xarunta golaha shacabka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalinta sabtida ay soo socoto xildhibaanada ay ka doodi doonaan xaaladda ammaan ee dalka waxayna arrintan ka dambeysay kadib markii ay soo kordheen falalka amni darro ee ka dhaca magaalada muqdisho shacabka baarlamaanka federaalka isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah waxaa guddiga joogtada ee golaha shacabka kulankiisii qabsoomay 1-da bisha 4-da 2019 uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta sabtida oo taariikhdu ay tahay 6-da bisha 4-da 2019 golaha shacabka ajendihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya sida aad la socotaan xeroosaadka la xisaabtanka institutionada dowladda wuxuu qoraya axadda maalintaas waxaa go'aamiyey guddiga joogtada marka waa maalin brocedurkii caadiga ahaa ka gedisan mudanayaasha sharafta leh waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo xeroosaadka golaha kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanka golaha ku furmi karo si uu u fuliyo howlihiisa kuna qeexan qodobka 42 ee xeroosaadka cabdiweli sheekh ibraahim muudeye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo weliba sidoo kale xildhibaan xuseen carab ciise oo laga soo doortay gobollada somaliland ayaa waxay si wadajir u sheegeen in dastuurka uusan sax noqon doonin maadaama ay ka maqan tahay somaliland waxayna sheegeen inuu xaalka marayo meesha ugu xumayd abid haysta inay ka mid tahay qayb muhiim ah oo maqan ayaa jirta uusan xusin waxaa ka mid ee somaliland marka tilmada oo laga hadlayo warbixinta oo la huday dastuurka in looga hadlay waxaa muhiim ah in la xuso hal shay oo muhiim ah oo jirin ay tahay marka taas waxaa muhiim ah in la sheego lana xuso waxaan rabaa marka warbixinta inay yaafi ahaato warbixin yaafi ah inay ahaato ayaa muhiim ah marka caqabadaha ay ka mid tahay taas marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro halkeeda iyo qaabka loo geyn lahaa warbixinadiina inay kusoo bartaa la fiicnaan lahayd si loogu talagalo oo qof kasta oo soomaali ah oo xildhibaan kasta oo inta fadhiyo inuu fahmo ayaa la rabaa inuu yacni aragtidiisa uu ka jeesado soona bandhiga ayaa loo baahayay marka kelimadaas in lasoo bandhigay dastuur shaqadiisii socoto laakiin dastuurka waxaan u malaynayaa inaan nala cadeeyo xildhibaanka la dhegeysta in nala cadeeyo ma dastuur soomaaliyeed ba mise waa dastuur only koonfur soomaaliya ka socda weeye xageeroonu ka soo galnaa caqabad baa la sheegay waxaan qabaa caqabad ka weyn soomaaliland maqnaashaheedu inaana jirin saddex meelood meel ayaanu ku matalnaa baarlamaankan iyo soomaaliya oo dhan lagama hadlin mudane guddoomiye waxaan doonaya cabsho ka muujiyo guddoonka ana ila imi arrintaa muuday iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn annakaa lahayn meeshaa maqan annaka halkan u fadhina arfaareedana annakaa ka hadlayna cid kale kama hadli karto waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta soomaaliya iyo soomaaliland wadahadaladeeda in baarlamaanka lagaga falanqeeyo lasoo badhigaan doonaynaa wadahadaladii waxaad moodaa meesha ugu xumayd inay marayaan dastuurka marka imika la sheegaya in lagu cadeeyo ma koonfur baa mise waa soomaaliland leena caqabad ahaan looma sheegin talabaad wadahadallada marka la tegayo puntland marka la tegayo jubbaland afaareeda hirshabeelle xildhibaanada matalaya mas-uuliyiinteeda ayaa loo diraa annaka halkan marka dhibaata ka dhacdo soomaaliland iyo halkan wadahadalladooda waa nala karmaraa yarmanihin inaan ogolaano arrinta maanta kadib waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka soomaaliland siyaasiyiinta halka jooga annagu shaqadoon ma nihin ama ina sii daaya ama ina yimaadaan soomaaliya annakayna la weydi haddaanan keeni karin waa inaan u diyaar garoona inaan ka baxna annagu markaa
baarlamaanka xukuumadda iyo hay'adaha dawladda dhanka kale gudoomiyaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya Cabdi Qeediid ayaa waxa uu sheegay in dastuurka uu maray meeshii ugu wacnayd waxaana uu soo hadal qaaday hadalkii xildhibaan Xuseen Carab oo ahaa in gudoonka uu kala cadeeyay in dastuurka loo sameeyay koonfurta Soomaaliya oo aysan ku jirin Soomaaliland waxaana xildhibaanka uu sheegay inay jiraan xildhibaano ka socda Soomaaliland kuwaas oo fikri saliima ku leh qabiyo dhamaystirka dastuurka dalka waxa weeye arrinta walaalkay uu ka hadlay waa arrin meesha ku jirta laakiin waxaan rabaa inaan u sheego guddiga dib u eegidda waxaa ka mid ah xubin Soomaaliland waa fadhidaa raayigeeda iyo taladeeda ayayna ka dhiibataa kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka kiisii koowaad ayaa waxa uu baaqday kooram la'aan kadib markii ay kulankaasi soo xadiri waayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Muqdisho